Rifki, ben öptüm. ciil dartii codkiisii ayaa qayrmay. Ilmaduna waxay uga da'aysaa si aan joogsi lahayn. Waa aabe ay dhinac fadhido gabadhiisii oo la kufsaday, kadibna muuqaal laga duuday welina lagu handadayo. Quus, Rajabeel iyo Cadaalad Darro waa xaaladda dhabta ah ee hadda ay ku sugan yihiin qoyskan aad arkayso, oo ah kuwo nolol maalmeedka caadiga ah la daalaa dhacaya, haddana ay ugu darsoontay markii gabadhii qoyska u soo baxaysay ee aabaheed uu ka koran jiray waxbarashadana uga bixin jiray gaarigacan, hooyadeedna ay dharbaha u soo dhaqi jirtay dumar iyada la mid ah, la kufsaday ilaa iyo haddana loogu hanjabayo in muuqaaladeeda la faafinayo. Waa dhacdo argagax ku beeraysa beer kasta oo wax dhalay, mid kasta oo damiirkiisa nool yahay, iyo qof kasta oo jecel in aan addoon kale. Walow aan soo rafaadnay, madaalno soo ruxlaynay, riyada laynoo rumeeyay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan salaam dhammaan walaalay meel kasta adduun kaga nooshihiin. Waxaa idin rajaynayaa cimri dheer iyo caafimaad qab. Inta dhimata ilaah naxariisto, inta caafimaad qabta caafimaadka ilaah siyaadiyo, inta xanuunsanna ilaahay caafimaad degdega siiyo. Ayaamahan waxa waaye waxaan rabay inaan ka hadlo oo dhowr casho kahor la ii soo diray video aabo saw aragteen waxyaaraan kasoo geliyay beginning of the video. Aabo ooynaaya oo dan yaro maskiin oo karate ku shaqaysta, baabuur ku shaqaysta, xamaali ah. Waxwa anaga ayaamahan waxaa lagu jiraa mogtahay, waxaa lagu jiraa adduunyigadoona lagu jiraa waqtigaas soo dhammaan rabaa. Leen markay aragtid dadka dan yarta keliya in la rafaadinayo oo dadka dan yarta keliya maaragtay la dhibaayo, la abuse garaynayo, damage loo geysanayo, markaas waa marka dhibaatada imaanayso. Wax ka hadlayna aysan jirin, wax fiirna aysan jirin, maaragtay wax dayeeraaye maaragtay daryeelaya dadkaasna aysan jirin, codna aysan lahayn at the same time oo laga quwad badan yahay. Waa iska dareemi kartaa haddaa xitaa hadda qurbo joogtidoo dhibaato lagu sameeyo, aragtid in lagu midabta kooraayo, aragtid inaad maaragtay aad dan yar tahay oo cod aadan lahayn. Waa iska ooyeysaa sida aabaha iyo hooyada halka ku ooynaya oo gabadhoodii intay adeeg u dirsadeen la xoogay oo intaasoo nin isugu tageen oo xoogeen oo maaragtay la kufsaday at the same time wax wuxuu qabtay aysan haysanin, oo inta video ay ka duubeen ileyn haddaa hadashid banaanka ku soo dhigaynaa. At least iyaga geesiyaalay ahaayeen waaba hadleen oo banaanka soo dhigeen. Intaasoo qof baa ku jirta Soomaaliya hadda dhibaatooyinka ugu waaweyn oo ka socda waxay tahay maaragtay oo fidnada ugu weyn hadda socoto waxay tahay in maaragtay laiska celin la-yahay raggii Soomaaliyeed, oo nin kastoo futuxun oo nin ismooda ah, nin meesha ma joogaane, nin ismooda ah maaragtay gabdhihii yararka masaakiinta ahaa halkuu guur xalaala raadsan lahaa ama miduu lacag ka bixiyay xitaa raadsan lahaa oo meelaha taagtaagan maaragtay uu gabar yaroo miskiino gurigeed ka soo baxdo ilmo yara uu halkaas xoogaayo oo intuu video ka duubaan ay leeyihiin haddaa hadashidna waa maaragtay waa banaanka ku soo dhigina, internetka ku geynayna. Hadda maandhowd waxaan daawanaa mid kaloo leh waaba business baaba laga dhigtayba wiilal intay isku tegey halkaa gabdhaha yarka ka ugaarsado maaragtay intay kaxaystaan oo meel u geeyaan cidla ah oo soo xoogaan. Videoyaasha markaa meelaha xunxunee wasaqda ee dadka jirkooda iibsada la geeyo ay halkaas dhigaan si ay lacag uga sameeyaan. Marka waxa waaye Soomaaliya waxay noqotay meel dhimatay oo rajo laga lahayn, oo maaragtay oo dadka madax isku sheega ee joogta ana ay iska fadhido halkaas lacagteeda dhuuqdo bay noqotay. Dadkiina ma hadlayaan oo ma kacayaan, oo qof hadlaya oo kacaya malaha. Nin baa qabiil nin kale qabiil u dilaaya Soomaaliya oo dhanaa kacaysa oo qeylinaysa, laakiin gabar yaroo la xoogay ama ilmo yaroo la xoogay saddex jir la kufsaday
maartay gabar jirkeed meelahaas la soo dhigay, gabar video laga soo duubay, qof ka hadlay ma jiray, qof u doodaya iyo qof maartay isku xiran. Social media-na hadda waxay u soo jeesteen hebel ba hebel furay, hebel ba hebel gursanaya, iyo dhuucilo yar yar oo TikTok fadhiya inay ka sheekeeyaan 24/7. Laakiin xaqiiqda jirtay, dhibaatadan haysata hadda at this moment, dhibaatadan haysata oo aan ku jirno Soomaaliya, dadka haysata oo dalkii waxa jooga rafaadsan oo dadka loo hadla oo codka aanan haysanin, qof ka hadlay ma jiro, qof uu jixjixay ma jiro, qof fiirinaya ma jiro. Waxayba noqotay something caadi ah oo lala qabsaday noqotay. Ilaahay idinku dhaashiya bal aabbahaas ooynaya oo miskiinka oo tabarta haysanin oo wax uu samaysa jirin, ilaan dowlad ma jirta kaa qabatee. Ilaah waxaan ugu xamdinaqayaa inaanan meeshaas aanan ku noolayn oo ilmo ku dhalin oo ilmahaygu meeshaas isugu korin oo ilmaha ayeydu ah ee meeshaas ku kori doonin baa ilaah ugu xamdinaqayaa. Leanna waxa waaye annagoo ay dalkaygii tahay oo aan u damqanayn waxalaal waxa dhibaatada ka dhacayso, ba haddana at the same time waxaad ilaah ugu xamdinaqaysaa inaad meesha joogin. Every single day dhiigga la daadinayo, every single day dadka la dilaayo, every single day dadka la xoogaayo, yey bay noqotay yey. Soomaalidii raggii Soomaalidii yey bay noqday, wax ishan waa la la'yahay. Wax inta soo banaanbaxa sida caalamkao dhan, haddii wax yar ka dhacaan gabar laga dilo, wax laga sameeyo, caalamkao dhan baa isku soo baxo, waa la dabaal degaayo, waa la soo banaanbax, waa la sameeya, waa la dagaalamaa si laiskaga celiyo dhibaatada hadda jirta. Laakiin dumarka Soomaaliya wuxuu dabaaldegaa iyo wuxuu soo baxaa iyo wuxuu soo banaanbaxaa midna ma jirto. Iiraan hadda waa aragtaan waxa ka socda. Hal gabar baa xijaabka wadaado kuway maxay ahayd si Sacuudi Arabiya oo kaleeto ee anagu waxaan dhihi jirnay maxay ahayd mutawiciin baan dhihi jirnay anagu dadka Sacuudiga wadaado dadka dila hadday arkaan bilaa xijaab ama dadkii oo salaadi gelayn oo masaajidada gelin garaaca jidka ku dhex garaaca baan dhihi jirnay. Gabar baa saas lagu dilay oo askarti dishay oo la yiri way dhibatay, adduunkii oo dhan baa isku soo dabaaldegay, adduunkii oo dhan. Annagana every single day dhiig baa la daadinaa, every single day ma hooya ooyneysa, every single day aabbaa ooynaya, every single day gabar baa ooyeysa, la xoogay oo cirdigeeda banaanka lasoo dhigay. Saasay tahay qof ka hadlaya malaha. Social media nin iyo naag isguursaday iyo dhuucil iyo dhuucil isfuray wasakh ah iyo kuwa baranka samaynaya bay dul fadhiyaan, oo laydka halkay ku ifin lahaayeen dhibaatada dalka ka socota culimmada iskaba daaba, culimmamaba haysana, culimmada tuuga isku bedeshayba hadda inay dadka dhacdo, inay dowladaha u maadeen iyo adduunka dhacaan oo masaajidadii loo soo fadhiista hadda, oo diinta Islaamka iyo akhlaaqdii iyo jaceylkii iyo walaaltinimadii wixii waa laga tegey. Jaceylkii diinta Islaamka iyo maaragtay in la difaaco gabadhii muslimada ahayd oo wax loo sameeyo waa laga tegey. Marka xaggee la aadaa, marka xaggee loo maaragtay loo gurmadaa? Walaalayaalo, waxa waaye dadka social media anigu la hadlayaa, arintan laydka lagu ifiyo oo arintan madaxda waxa waaye social media, hadday dadkoo dhan social media oo dhan ay dhahaan next 10 casho soo socoto wax kale kama hadlayno ilaa arintaa la joojiyo, waxa waa adduunkoo dhan isla kici lahaa hal mar. Waa la soo arintaa waa la ifin lahaa. Every single day gabar yaraa la kufsaday, every single day gabar yaraa la dafay, every single day 3 jeer la isku furay, every single day wiilal yar yaraa la kufsaday. Maxaa dhacay yeydan iyo wasakhdan dadkan dhiig cabayaasha ah maana la ka qabto oo laga qabto dumarka Soomaaliyeed ilmaha yararka ee la kufsanayo? Maxaa loogu soo jeesan laayaa? Maxaase la iskaga celin laayaa? Maxay taa waxa gacmahana haysta? Waa in iftiinka lagu jeediyaa gabdhaha yararka ah in la difaacaa oo maaragtay laga hadlaa every single day, every single day. Dhuucil iyo dhuucil baranka isku sameynaya, isfuraaya, mana isguursanaya, mana isjeclaanaya. Annaga wax naga gala malaha, lacag raadinaya meesha usoo fariistay inay lacag ka sameeyaane. Meesha haddaa social media usoo fariistay lacagna deedee anada story. Oo waxay u badan yihiin dadku inay lacagtooda iyo dantooda fiirsanayaan iyo viewerskooda. Laakiin haddaa usoo fariistay inaad wax bedel samaysid oo ummadda Soomaaliyeed wax ka bedeshid oo afkaaga maaragtay aada wax ku bedeshid,
وحوياً إن أضعف الإيمان إن المارتي أدليس أفكار كهذيشيد وحلوير قعنتها دكو بدلا داد قعنتها دكو بدلين إن مارتي أدليس وأفكار إنها كو بدلشيد وحوى مجرتو إيمان ماشي مجرتو دين مجرتو أخلاق مجرتو ولو كالتقي ماشي